xog rasmi ah oo aan ka helnay magaalada dhuusamo reebi caasimada maamul goboleedka galmudug ayaa sheegaysa in dowladda federaalka ee soomaaliya iyo ururka ahlu sunna ay gaadheen xal ku saabsan tirada xildhibaanada ay ahlu sunna ku yeelanayso xildhibaanada guud ee maamul goboleedkaasi galmudug. sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen, dowladda soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ahlu sunna u ogolaatay in ay baarlamaanka galmudug ku yeelato ilaa 30 xubnood kadib kulamo xasaasi ah oo dhuusamareeb ku dhex maray ahlu sunna iyo ra-iisul wasaare khayre oo hadda ku sugan magaalada baydhabo ee caasimada maamul goboleedka koonfur galbeed. ahlu sunna ayaa markii hore dalbatay in baarlamaanka galmudug laga siiyo 50% oo ah kala badh xildhibaanada galmudug oo noqonaya 89 xildhibaan, balse waxaa arintaasi ka hor timid dowladda federaalka soomaaliya oo ku cadaadisay in tiradaasi wax laga dhimo. ugu dambeynna ay ku heshiiyeen in 30 xildhibaan la siiyo ururka ahlu sunna wal jamaaca ee ka arrimiya deegaanadaasi galmudug. dowladda soomaaliya ayaa ahlu sunna markii hore usoo bandhigtay in ay xildhibaanada galmudug ka qaataan 15 xildhibaan, taasi oo si weyn ay uga hor yimaadeen ururkaasi ahlu sunna. ugu dambeyntii kulamo isdaba joog ahaa oo dhex maray labada dhinac ayay isku afkarteen in ahlu sunna laga siiyo xildhibaanada galmudug ilaa 30 xildhibaan. baarlamaanka galmudug ayaa lagu heshiiyey in tirada xildhibaanada galmudug lagu daro 30 xildhibaan oo dheeri ah, taasoo ka dhigan in baarlamaanka galmudug uu noqon doono 119 xildhibaan. heshiiska labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in ahlu sunna ay soo xulista 30 xildhibaan u fiiriso habqaybsiga beelaha deegaanadaasi galmudug. haddii ahlu sunna ay baarlamaanka galmudug ku yeelato 30 xildhibaan, waxay lafdhabar u noqon doontaa natiijada cidda noqonaysa 3da hogaan ee ugu sarreysa maamul goboleedkaasi oo la filayo in dhowaan loo doorto madaxweyne iyo weliba dowlad dhammaystiran. dowladda federaalka ee soomaaliya iyo ururka ahlu sunna ayaa waayihii u dambeeyeyba waxay ku jireen shirar ballaaran iyaga oo mararka qaar ay isku fahmi waayeen arrin walbana ugu dambeyn xal laga gaadhayay. ugu dambeyntii waxay dowladda iyo ahlu sunna kala saxiixdeen in 30 xildhibaan ay ku yeeshaan baarlamaanka galmudug oo tiradiisa aada loo badiyey lana gaarsiiyey 119 xildhibaan. ilaa iyo hadda ma aysan si toosa uga hadlin ururka ahlu sunna saamiga ballaaran ee ay ku yeesheen baarlamaanka loo dhisayay galmudug, balse cadeymo rasmiya oo aan ka helayna magaalada dhuusamareeb ayaa arintaasi noo sheegay. ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre oo waayihii u dambeysayba aad ugu mashquulsanaa arrimaha galmudug ayaa wuxuu ku sugan yahay deegaanadaasi galmudug, balse maalintii shalayta ahayd ayuu u duuray dhinaca magaalada baydhabo ee maamul goboleedka koonfur galbeed iyada oo la rajaynayo berito inuu kusoo laabto magaalada dhuusamareeb si loo gudagalo dhisidda maamul goboleedka galmudug. warar haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in natiijada doorashadii lagu doortay axmed maxamed islaam axmed madoobe maxkamad lala tiigsaday madaxweynaha dib loo doortay bishii hore ee maamulka jubbaland axmed madoobe ayaa lala tiigsaday maxkamada iyada oo la diidan yahay natiijada doorashadii lagu soo doortay cabdalla axmed ibraahim oo kamid ahaa musharaxiinta loo diiday in ay ka qayb galaan doorashadii ka dhacday kismaayo ayaa codsi u diray maxkamadda gobolka jubbada hoose, wuxuuna guddiga doorashada ku eedeeyey in aana cod bixinta loo qaban sida uu qabo dastuurkaasi jubbaland. tallaabada uu qaaday cabdalla axmed ibraahim ayaa ka dhigaysa markii ugu horreysay taariikhda tan iyo xornimadii Soomaaliya in doorasho maamul goboleed loo gudbiyo maxkamadda. cabdalla axmed ibraahim ayaa qareennadiisa amray in ay axmed madoobe oo doorashadii dhacday helay 56 ka mid ah 74 xildhibaan ee codeeyey lagu soo oogo ilaa 3-1 sida loo aasaasay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano GBG. 2 shuruudo adag oo la hor dhigay musharaxiinta si looga hor istaago in ay tartamaan 3 iyo hanjabaadyo ay la kulmeen musharaxiinta si loo cabsigeliyo. cabdalla ayaa sheegay sidoo kale in axmed madoobe gacanta ku dhigay 7 xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, taasi oo uu ku sheegay in ay kasoo horjeedo
qodobka 1983-aad ee farqadiisa afraad ee dastuurka Jubbaland. Waxa kale oo uu sheegay in Axmed Madobe isaga guddiga u meeriyey shuruudaha la hor dhigay musharaxiinta, taasoo uu ku tilmaamay mid aan dastuurka waafaqsanayn. Qodobada aadka u adag oo ay musharaxiinta Jubbaland cabashada ka muujiyeen ayaa waxaa ka mid ahaa musharaxiinta lagu xiray in ay bixiyaan ilaa $30,000 oo isdiiwaangelinta iyo in aysan lahayn xildhibaan iyo mid wasiir, iyo sidoo kale in ay musharaxiinta Soomaaliya ku sugnaayeen 2 sano ee ugu dambeysay. Xog rasmi ah oo aan ka helay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna ay gaadheen xal ku saabsan tirada xildhibaanada ay Ahlu Sunna ku yeelan hayso xildhibaanada guud ee maamul goboleedkaasi Galmudug. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen, dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii Ahlu Sunna u ogolaatay in ay baarlamaanka Galmudug ku yeelato ilaa 30 xubnood kadib kulamo xasaasi ah oo dhuusamareeb ku dhex maray Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaare Khayre oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ahlu Sunna ayaa markii hore dalbatay in baarlamaanka Galmudug laga siiyo 50% oo ah kala badh xildhibaanada Galmudug oo noqonaya 89 xildhibaan, balse waxaa arrintaasi ka hor timid dowladda federaalka Soomaaliya oo ku cadaadisay in tiradaasi wax laga dhimo. Ugu dambeyna ay ku heshiiyeen in 30 xildhibaan la siiyo ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ka arrimiya deegaanadaasi Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa Ahlu Sunna markii hore u soo bandhigtay in ay xildhibaanada Galmudug ka qaataan 15 xildhibaan, taasi oo si weyn ay uga hor yimaadeen ururkaasi Ahlu Sunna. Ugu dambeyntii kulamo isdaba joog aha oo dhex maray labada dhinac ayay isku afkarteen in Ahlu Sunna laga siiyo xildhibaanada Galmudug ilaa 30 xildhibaan. Baarlamaanka Galmudug ayaa lagu heshiiyey in tirada xildhibaanada Galmudug lagu daro 30 xildhibaan oo dheeri ah, taasoo ka dhigan in baarlamaanka Galmudug uu noqon doono 119 xildhibaan. Heshiiska labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Ahlu Sunna ay soo xulista 30 xildhibaan u fiiriso habqaybsiga beelaha deegaanadaasi Galmudug. Haddii Ahlu Sunna ay baarlamaanka Galmudug ku yeelato 30 xildhibaan, waxay lafdhabar u noqon doontaa natiijada cidda noqon haysa 3 hoggaan ee ugu sarreysa maamul goboleedkaasi oo la filayo in dhowaan loo doorto madaxweyne iyo weliba dowlad dhammaystiran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna ayaa waayihii u dambeeyeyba waxay ku jireen shirar ballaaran, iyaga oo mararka qaar ay isku fahmi waayeen arrin walbana ugu dambeyn xal laga gaarhayay. Ugu dambeyntii waxay dowladda iyo Ahlu Sunna kala saxiixdeen in 30 xildhibaan ay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug oo tiradiisa aad loo badiyey, lana gaarsiiyey 119 xildhibaan. Ilaa iyo hadda ma aysan si toosa uga hadlin ururka Ahlu Sunna saamiga ballaaran ee ay ku yeesheen baarlamaanka loo dhisay Galmudug, balse cadeymo rasmi ah oo aan ka helayna magaalada Dhuusamareeb ayaa arrintaasi noo sheegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo waayihii ugu dambeysayba aad ugu mashquulsanaa arrimaha Galmudug ayaa wuxuu ku sugan yahay deegaanadaasi Galmudug, balse maalintii shalayta ahayd ayuu u duuray dhinaca magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyada oo la rajaynayo berito inuu ku soo laabto magaalada Dhuusamareeb si loo gudagalo dhisidda maamul goboleedka Galmudug. Warar haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in natiijada doorashadii lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe maxkamad lala tiigsaday. Madaxweynaha dib loo doortay bishii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa lala tiigsaday maxkamadda iyada oo la diidan yahay natiijada doorashadii lagu soo doortay. Cabdalla Axmed Ibraahim oo kamid ahaa musharaxiinta loo diiday in ay ka qayb galaan doorashadii ka dhacday Kismaayo ayaa codsi u diray maxkamadda gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna guddiga doorashada ku eedeeyey in aana cod bixinta loo qaban sida uu qabo dastuurkaasi Jubbaland. Talaabada uu qaaday Cabdalla Axmed Ibraahim ayaa ka dhigaysa markii ugu horreysay taariikhda tan iyo xornimadii Soomaaliya in doorasho maamul goboleed loo gudbiyo maxkamadda. Cabdalla Axmed Ibraahim ayaa qareenadiisa amray in ay Axmed Madobe oo doorashadii dhacday helay 56 ka mid ah 74 xildhibaan ee codeeyay lagu soo oogo ilaa 3-1 sida loo aasaasay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano GBG.
labo shuruudo adag oo la hor dhigay musharaxiinta si looga hor istaago in ay tartamaan, saddex iyo hanjabaadyo ay la kulmeen musharaxiinta si loo cabsi geliyo, cabdallah ayaa sheegay. Sidoo kale in axmed madobe gacanta ku dhigay 7 xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, taasi oo uu ku sheegay in ay kasoo horjeedo qodobka 93 ee farqadiisa afraad ee dastuurka Jubbaland. Waxaa kale oo uu sheegay in uu axmed madobe isaga guddiga u meeriyey shuruudaha la hor dhigay musharaxiinta, taasoo uu ku tilmaamay mid aan dastuurka waafaqsanayn. Qodobada aadka u adag oo ay musharaxiinta Jubbaland cabashada ka muujiyeen ayaa waxaa ka mid ahaa musharaxiinta lagu xiray in ay bixiyaan ilaa $30,000 u isdiiwaangelinta, iyo in aysan lahayn xildhibaan iyo mid wasiir, iyo sidoo kale in ay musharaxiinta Soomaaliya ku sugnaayeen 2 sano ee ugu dambeysay. Xog rasmi ah oo aan ka helay magaalada Dhuusamo Reebi caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna ay gaadheen xal ku saabsan tirada xildhibaanada ay Ahlu Sunna ku yeelan hayso xildhibaanada guud ee maamul goboleedkaasi Galmudug. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen, dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii Ahlu Sunna u ogolaatay in ay baarlamaanka Galmudug ku yeelato ilaa 30 xubnood kadib kulamo xasaasi ah oo dhuusamareeb ku dhex maray Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaare Khayre oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ahlu Sunna ayaa markii hore dalbatay in baarlamaanka Galmudug laga siiyo 50% oo ah kala badh xildhibaanada Galmudug oo noqonaya 89 xildhibaan, balse waxaa arrintaasi ka hor timid dowladda federaalka Soomaaliya oo ku cadaadisay in tiradaasi wax laga dhimo. Ugu dambeynna ay ku heshiiyeen in 30 xildhibaan la siiyo ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ka arrimiya deegaanadaasi Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa Ahlu Sunna markii hore u soo bandhigtay in ay xildhibaanada Galmudug ka qaataan 15 xildhibaan, taasi oo si weyn ay uga hor yimaadeen ururkaasi Ahlu Sunna. Ugu dambeyntii kulamo isdaba joog ahaa oo dhex maray labada dhinac ayay isku afkarteen in Ahlu Sunna laga siiyo xildhibaanada Galmudug ilaa 30 xildhibaan. Baarlamaanka Galmudug ayaa lagu heshiiyey in tirada xildhibaanada Galmudug lagu daro 30 xildhibaan oo dheeri ah, taasoo ka dhigan in baarlamaanka Galmudug uu noqon doono 119 xildhibaan. Heshiiska labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Ahlu Sunna ay soo xulista 30 xildhibaan u fiiriso habqaybsiga beelaha deegaanadaasi Galmudug. Haddii Ahlu Sunna ay baarlamaanka Galmudug ku yeelato 30 xildhibaan, waxay lafdhabar u noqon doontaa natiijada cidda noqon haysa 3 hoggaan ee ugu sarreysa maamul goboleedkaasi oo la filayo in dhowaan loo doorto madaxweyne iyo weliba dowlad dhammaystiran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna ayaa waayihii u dambeeyeyba waxay ku jireen shirar ballaaran iyaga oo mararka qaar ay isku fahmi waayeen arrin walbana ugu dambeyn xal laga gaadhayay. Ugu dambeyntii waxay dowladda iyo Ahlu Sunna kala saxiixdeen in 30 xildhibaan ay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug oo tiradiisa aad loo badiyey lana gaarsiiyey 119 xildhibaan. Ilaa iyo hadda ma aysan si toosa uga hadlin ururka Ahlu Sunna saamiga ballaaran ee ay ku yeesheen baarlamaanka loo dhisay Galmudug, balse cadeymo rasmiya oo aan ka helayna magaalada Dhuusamareeb ayaa arrintaasi noo sheegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo waayihii ugu dambeysayba aad ugu mashquulsanaa arrimaha Galmudug ayaa wuxuu ku sugan yahay deegaanadaasi Galmudug, balse maalintii shalayta ahayd ayuu u duuray dhinaca magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyada oo la rajaynayo berrito inuu ku soo laabto magaalada Dhuusamareeb si loo gudagalo dhisidda maamul goboleedka Galmudug.